qodobada ugu muhiimsana waxaa kamid ahaa maalgashiga. Arrinta arrin cusuma dowladda Soomaaliya u sheegtay in ay diyaar u tahay ama ay soo dhaweyneyso dal kasta oo maalgashi magaranaysa ku sameynaya Soomaaliya, haday noqoto dekedaha, haday noqoto ciriboojada, haday noqoto khayraadka kale ee ka buuxa sida masalan shidaalka oo kale. Marka waa arrin oo Soomaaliya markasta ay ku soo dhaweyneyso wadamada. Taana waxaan la dhihi karaa markii hadda aad akhribo warmuftiyeedka afar dekadood in ay Ethiopia ay investment ku sameyso, waxaa macnaheedu aan u fahmayaa aniga inay tahay Soomaaliya inay adeegsanayso, inay soo dhaweyneyso, gacmo furan ay kusoo dhaweyneyso Ethiopia. Waxa siyaasiyadaho Soomaaliya iyo Ethiopia u dhexeeyana aynan jirin. Marka Ethiopia markaas maadaama oo ay dowladdii federaalka ay usoo bandhigtay faahfaahin ma hayno, laakiin ay maadaama usoo bandhigtay waxay ka dhigan tahay in ay Ethiopia toos oola tacaamusho marka dowladda federaalka. Dekadaha ay Soomaaliya gacanta ku haysana mid kamid ah ama afarta adu kule afar lamaha in meesha labada gayanaya, laakiin khiyaaraad iyo optionaa jira. Sidoo kale Ethiopia waxay isha ku haysay dekada Lamu ee Kenya, waxay heshiis la gashay Jabuuti, waxay heshiis la gashay Suudaan, hadda waxaa laga yaabaa inay heshiiyaan Eritrea oo fursad ka hesho. Waxaa kaloo jirta heshiiskii Barbare ee Imaaraadka iyo galeen. Marka tartan baa lagu jiraa marka. Ha, maadaama aad soo hadal qaaday dekada Barbare, siyaasiyiinta qaar ayaa horay Ethiopia ugu eedeynayay ku lug lahaanshaheeda heshiiskii Barbare. Haddana waa kan heshiiskan waxa uu ogolaanayaa in afar dekad ay maalgashi ku sameysan karaan. Marka taas maxay kaga dhigan tahay labada dhinacba Ethiopia iyo Soomaaliya? Waxaa weeyaan horta kow waa dhiirigelin oo Ethiopia lagu dhiirigelinayo in aynan Soomaaliya aynan diidanayn inay Ethiopia ay investment ku sameyso ay maalgashato dekadaha Soomaaliya. Waa mid labaad waa fariin Soomaaliya ka socoto oo ah in Ethiopia markii ay investment ku sameysanayso dekedaha Soomaaliya inay kasoo gasho albaabka oo dowladda federaalka Soomaaliya. Waa mid saddexaad waxa weeyaan waa lafteeda inay Soomaaliya u socoto xagga horumarka, oo waxa weeyaan nabadgelyadan hadda yaraha laga sheekeynayo inay Soomaaliya ka bixi doonto. Marka inay la dareensiiyo Ethiopia inay lafteeda ka qayb qaadato xagga nabadaynta dalka iyo la dagaalanka ururada dowladda ay ku jirto, kadibna ay Ethiopia munaan la siinayo, waa dareemi kartaa afar dekoodna kay leeyahay. Waxa weeyaan waa in Ethiopia maadaama dowlad daris ay tahay, boqo milin ay tahay, ciidamo fara badan ay haysato, awoodna u leedahay inay ay arrintaas Soomaaliya ka caawiso inay Ethiopia gacan ka geysato nabadeynta Soomaaliya, kadibna ay munaanta koowaad helayso iyadoo investment dowladda agreement ee la galeysa. Kadibna waxa weeyaan kulanka arrimaha waxay noqonaysaa in markii wasaaradaha la xiro ay saxiixaan, waxay noqonaysaa baarlamaanka in loo soo bandhigo si shafafiyadaha loo caddeeyo. Kadibna waxa weeyaan la waafajiyo dastuurka si markaas looga fogaado wixii hadda ka hordhici jiray. Waa gartay warmurtiyeedka waxaa ku jiray qodob dhahaya waddan walba waa inuu ixtiraamaa madax banaanida dhuleed iyo siyaasadeed ee waddanka kale. Marka dowladda federaalka muxuu kaga dhigan yahay qodobkan? Qodobkaas qodob cusub maaha, language cusub maaha. Markasta waa la yidhahdaa ilaa 2012 ilaa hadda waxyaalaha soo baxaya noocaas way qorayeen. Soomaaliya madax banaaneeda inay Ethiopia aqoonsan tahay, midnimadeeda inay aqoonsan tahay, in masaalixda mushtaraka laga wada shaqeeyo waa wax jira waaye. Taa markii laga yimaado waa dareemi kartaa duwalka markii laga hadlayo calaaqaadka dowliga ah, tamasha markii laga hadlayo sida la iskugu xiran yahay ama si dowlad kasta ay u ilaalinayso interestigeeda iyo maslaxadeeda ay ilaalinayso. Taa waxaan u fahmay aniga dhinac maanka akhriyo in ay Ethiopia markay la tacaamulayso arrimaha Soomaaliya inay dowladda federaalka u soo marto, inaynan maamul goboleedka si toos ah ula tacaamulin. Laakiin taa lafteeda markii dhinaca kale laga akhriyo waxa weeyaan Ethiopia waxay la wadaagtaa Soomaaliya gobollo badan, maamul goboleedka shanta maamul goboleed iyo Soomaaliland marka la isku daro xabbi ay la wadaagaan Ethiopia. Ethiopia waxaa jirta arrimaha amniga oo runtii u baahan inay kala shaqeyso. Waxaa la rabaa dowladda federaalka inay degmootiyada xuduud oo dhan inay tagto, inay dekedaha iyadu maamusho, ereboyada inay maamusho, ma maamusho dowladda federaalka meelo fara badan ka tirsan. Marka kaasaa keenaysa marka in ay la tacaamusho iyo arrin kaloo jirta iyadoo muhiim ahaa in joogitaanka Ethiopia iyo saameynta ay ku leedahay arrimaha Soomaaliya
waa arrin aada u xeel dheer. Marka waxay u baahan tahay lafteeda in qaar loo daraaseeyo, kulley waa arrin fiican. Marka laakiin dhinac kale haddaan ka akhrino, waxaad moodaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu rabo inuu sameeyo siyaasad cusub la yimaado. Markuu hadda Masar tegay, wuxuu u ballan qaaday inuusan dhib u keenaynin Masar mashruucan laga diyaarinayo biyoxidhaanka. Markuu Eritrea heshiis loola galo, wuxuu aqbalay heshiiskii Algeria lagu gaaray 1988. taa macnaheedu waxa weyaan wuxuu rabaa inuu ka shaqeeyo sifir mashaakil, macnaha zero one, yacni dubarka dariska oo dhan inuu kula dhaqmo ama dubas geeska Africa ama bariga Africa in uu xiriir wanaagsan la yeesho. Marka anigu waan filan karaa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu siyaasad cusub inuu la yimaado oo xiriirka dowladda federaalka iyo kan labada la isku xidhmo, oo laga yaabo inuu marka yaraado maamul dowladda toos inay ula tacaamulaan Itoobiya. Arrintaas waa arrin meesha ku jirta way tahay, laakiin waxaan sugeynaa waqtiga bal siduu xaal ku noqdo iyo lixda bilood soo socota aanu u kulgelinaa.